وكيعي ما جبت وسيرو والله انا لو حمال او اسقفتي انو او قرقي كان شقاده وهدا هي برساكه غوبلك ساحل بحي تهي واحد كو دلليس او كغابي غوبلك ساحل دو واخا كبرساوا ان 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 ماير عيدك ايا كبرساوا اسق عيدو ما عرف ان شقدي ميشها كسوتي دلييردي غوبلك واخ كو برتي كوليلكا واخ كو برتي جامعاده كغبخدي خديان واخا اي كتاغن يهين او انو كتاغن هي دد تورته لغو سيدو اي دد ay dib madax xituurta ku sidato madaxtooyada laga soo shaqaaleeyo gobolka gabiisii waa dhalinyaradii yacni ugu ku bilaacama qofka muwaadinka halka shaqo ka hela uu tagaa marka ka aashay shaqalaanta jirta hadii loo shaqo tagayo rebebere lagaga batay waxa ku diidantii toban kaba tuurta lagu sitaay namadayada geen baa la ciyaarsiya markaas la yiraahdo waa dhacday gudoomiye ku xigeenka xisbiga mucaaradka ee wadaniga gobolka saaxil axmed cali faxle oo la hadlay cba tv waxa uu ka hadlay dhibaatooyin kala duwan oo haysta dhalinyarada ku nool gobolkaasi iyo magaalada Berberaba dhinaca kalena waxa weedo kala duwan u jeediyay barasaabka gobolka Saaxil waanu mahadnaqayaa CBA waxa weeyaan hadan kaga waro gobolkayaga Saaxil oo jiray waa meel shaqo ka socoto oo ay shaqo ka socoto een shaqadii meesha ka socotay dhalinyaradii gobolka wax ku baratay ee kuleelka wax ku baratay ee jaamacada kaga baxday waxa weeyaan khadiyaan waxa ay ka taagan yihiin oo aanu ka taaganahay dad tuurta lagu sido muqaawil hindiya oo de hindiya iyo singa lagu keenay in iyo dad ay de madax tuurta ku sido madaxtooyada laga soo shaqaaleeyo waxa aanu khadiyaan ka taaganahay een gobolka gabiisii ba dhalinyaradii yacni ugu ku bilaacama hadii shan qof leeyahay oo shan qof oo shaqaalaha baa soo baxay carruurta geemu baa la ciyaarsiyaa shan tubo qorsheysan yihiin waxaanu khadiyan ka taaganahay waxaanu leenahay in mas'uuliyiinta gobolka iyo degmada waxaanu leenahay war wixii hore baldhace ee wixii dambe wax idinkoo kari karaya inaad tiraahdaan kuwa kuleylka ku bartay baan ka fuuriyeelayna idinkoo kari karaya oon ciidanaydu ku caayeen ciidanaydu ku cabaareynin haddaad u karbaashtaan hindi muqaawila wallahi arintaasi khatarteeda ay leedahay qofka muwaadinka halka shaqo ka hela uu tagaa marka ka aashay shaqalaanta jirta maadaama shirkada caalamiga iyo dekadi dib wal iyo howlo jiraan hadii loo shaqo tagayo rebebere lagaga batay ambay taxaan hala galo amba hol kale lagu tagee muwaadiniinta hadii shaqo tagaan beberede waxa ku diidantii itixaanka de waa la galaa laakiin itixaanku uu qorsheysan yahay hadii imka la yiraahdo 10 qof ay taxay shaqo loo doonayaa 10 la sitaaba ayaa la keenaa 10 kaba tuurta lagu sitaa inamadayada geen baa la ciyaarsiyaa markaas la yiraahdo waa dhacdeen idinku garanaysaa waa fail garoodi waxaad u baahanahay in shaqada timaada laga fuuriyeelo ka kuleylka ku bartay sigintariga kaga baxay jaacada kaga baxay inkaa laga fuuriyeelo baan doonaynaa waxa weeyaan xafiisyada iyadii waxa haystay inama arbacada yimaadaan arbacada ayay kasoo ayay ka yimaadaan sabtidana way ku darsadaan saddex maalmood oo qoray shaqeeya arbacada xagee imanayaan arbacada ay hargeysa iyo la soo qabtaa boorami iyo gabiili arbacada la soo qabtaa saa berbere laga yimaadaa markaas la yimaadaa hargeysa iyo gabiili la yimaadaa sabtidana waa lagu darsadaa oo xadda la soo shaqo tagaa marka axmed dadkan waxa sheegtay in siyaabo kale loo shaqaaleysiiyo sida loo shaqaaleysiiyo cidda shaqaaleysiinaysaabo waayo waa madaxtooyada waa wasiiro madaxtooyada wax dhabarka laga riixayaa unbaa anaga noo yimaada shaqaday gobolkiiba nalagala wareegay gobolkayagii wax kale haysta marka laga yimaado ajnabiga loo karbaashay dadkii Soomaaliland darka marka laga yimaado hambadiina waxa qaadatay madaxtooyi hawsha Ferisonka ayaa berbere muddooyinkii u dambeeyay shaqaalaha loo qaadanay aad looga hadlayaa bal hawshaasi maxaad kala socotaa waa inta dihiin ee aanu isleenahay imika aanu fariinta u direynaa aanu leenahay warbal inta hadhay uun shaqaalaha u karbaashina dad tuurta lagu sito iyo dad muqaawila oo hindiya oo laga keenay dibadda aan leeyahay war ka daayay mas'uuliyiinta iyadoo idinkoo kari karaya kaasaa laga fuuriyeelayaa adoo kari karaya oon ciidana kugu ceebsanaynin idinkoo kari karaya ha u karbaashina muqaawil barasaabka gobolkana waxaan leeyahay gudoomiye waxaad barasaabka tahay gobol Soomaaliland gobolka ugu xeebta dheer leh waxaad barasaab u tahay gobol muwaadinka ay abeesadu ku cunto xeebta ee gurmadlaanta ugu dhinta adiga lagu weydiinayo waxaad barasaab ka tahay gobol ay hindi iyo carab iyo tukri iyo wada muwaadiniin ay degan yihiin gobolka aad barasaab ka tahay maaha gudoomiye
فرمسيه عدد ويسكله هيد يا أدمر نحيران يسي مركز دوتنا نحيران يسي مركز دوتنا فرن يسي وحد قبل مرك وتحاي برا صعب كي قبل كساحل بطاي وحنلاقي هاي الشقرا على الجراء مدحويني هنا وحنلاقي هاي حلكي سود ماري مدحويني خلال كقرن كدد مهرة على هاي شيء هاو مقعابي حد أم مقعود عدد ما مل أركي وما مل كقرن عيا وما مل صو أركي هذا قف مهرد لهان شري وبقى عوضه دي مهرد يسمبو قادنا يا مش مهرد يسمبو شضايا أحمد برا صاحبك قبل كساحل هدي وفرمسي لهان شري ما مهرد لهان شري ومواطن حق له إنه حلالك قرك قبطه مارك لقى تقول إنه تقول له شيء فرمسي لهان شري ما مهرد لهان شري شقادة وهذا هي برا صاحبك قبل كساحل حيت هاي واحد تقول له ليسي وكجابي waxaan ku dhaliilaya farmasiyada ee uu lahaan jiray waa waxa weeyaan qofka boodiga yiri isagoo farmasiyada xil qabtaa way wanaagsanta laakiin waxa weeyaan qof la isagoo meherad lahaan jiray ba xilka qarankana uu siday taa uga soo baxaya qofna xilkii qarankee loo igmaday wuu ku fashilmaya gobolka saaxil wuu ku fashilmay magaalada gobolka saaxil dee waxa ka barasaaba in maayar cid aya ka barasaaba isagu magay isaga cidimo ma aragto hadii xaflad la isugu yimaado inta abdu shukuur yiraahdo abu ka daba yiraahdo marka waxa weeyaan xilkii gobolnimo uu ku fashilmay walaalayaa wuxuu ka yahay ma jirto waa zero wallahi inaannu laba xamaal oo isqabtay inaannu u garriqi karin waxaan leeyahay hoggaamiyuhu marka uu musuqmaasq ka xoroobo ummadiisa oo dhamina musuqmaasq bay ka xoroobdaa haddu hoggaamiyuhu musuqmaasq noqdo isagu baahi hadii xugmaya lacag iyo baloodho u baahan yahay وبلشدونه وحيلقون إنسان بلشودهم مسوماسقة. مده حوينه وحلاه هاي خلال كقرن كا كودا وقلدت كشوجا. أميالول بقف كشوجا. إسقى إسكالة. إيه حك إيه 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 إ